amna ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xubnaha ka qayb ka ah maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka tacsiyeen geerida xildhibaano ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle wariyaha Khaled Maxamed Elkacsi ayaa gobolka Hiiraan warkan inooga soo diray kadib markii shalay gelinkii dambe weerar ay ku dileen Alshabaab laba ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maraya inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhare ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa wasiiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka goboleedka Hirshabeelle soo gaaray magaalada Beledweyne iyo madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada waxay isagu wadajir uga tacsiyeen geerida ku timid labadaas xildhibaan iyo sidoo kale askartii la socotay intaba ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana wabdigan ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaafo waxaa sharaf weyn oo aan soo dhaweeyno maanta wasiirada iyo xildhibaanada oo hoggaaminaya wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle wasiir adiga iyo wasiiradaada iyo xildhibaanada soo dhawaada waxaa halkan magaalada Beledweyne idinku soo dhaweeyay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanadii hore fatahaadka biyaha wabiga Shabeelle dadka muxuu ahay maanta bixinayay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Axmed wasiirka bay-ada iyo duurjoogta maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii wasiirada iyo xildhibaanada ahaa ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa tacsida kadib faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne kasnimada aad muujiseen maamulka gobolka oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha aan u arkahayo inuu yahay nin weyn oo hawlkar ah oo reer Hiiraan ay u baahnaayeen oo nasiib ay u heleen aan u arkahayo dadaalka weyn oo ay qabteen maanta waa magaalada ayaan soo kormeernay meelihii biyuhu ay halakeeyeen oo buundooyinkii iyo dhammaan waan soo aragnay dadaalka laga sameeyey sida loo dhagax dhigay sida loo cara dhigay injineerada ka qayb galayna waa yacni waa u mahad celinhayaa dhammaan waxaa weeye musiibooyin baa dhacay maalmihii dhowaa oo daadadkii ka dambeeyey dagaalaa dhacay dad badan baa ku dhintay madax iyo xildhibaano iyo kulli iyo dad askartii iyo ciidankii waa yacni waa lagu waayey waa arrin ah nasiib darro ah oo in badanba waddanka kan ka soo jirtay ama state-ka ama Soomaaliya oo dhanba ka soo jirtay arrintaasna kulleytaba waa wax iska dhibaato ah oo jira oo u baahan kulleytaba xal in laga gaaro nooca uu noqdaba in xal laga gaaro taasna ma aha Soomaaliya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inay hagaagsan tahay in la banaysto qof iska socdo oo abriya oo meel iska marahaya in macnaha dhiiggiisa la banaysto meel ay kaga qoran tahay diinteena iyo dhaqankeena ma uu jiro horeyna yacni uma dhici jirin waayadii hore qof iska socda in la iska dilo safarkeegu dhinacu ugu xoogga badnaa awalan inaan ogaano dadkeena iyo xaaladiisa marka ku xigta sideedii bishii inaga dhammaatay shirkii kusoo gabagabooway deegaanka Matabaan degmada Matabaan aan iraahdi oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaankaas si xaaladoodii meeshii aan uga amba qaadnoon u dardar gelinno muhiimaddu waa noogu jirtay socodkeenna dagaalkii ka dhici jiray Banyali area ee dhulkaas oo wajigiisii kooban lagu soo gabagabeeyey meesha la yiraahdo Matabaan inaan wajiga labaad dardar gelinno safarkan horta muhiimaddu sidaas ay ahayd gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa soo dhaweynta wafdigan kadib waxa uu ka tacsiyeeyay geeridii ku timid labada xildhibaan ee ka tirsanaa baarlamaanka maamulka gobolka Hirshabeelle waa shalay gelinkii dambe Alshabaab ay ku duleen inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe halkaas oo ay marayeen xildhibaanadaasi waxaana inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun geeridii shalay ku timid xildhibaanada iyo ciidankii la socday waxaan leenahay ilaahay ka raali noqdo ilaahay ha aqbalo ilaahay u dami dhaafo bedelkoodana mid khayr qaba allah ka dhigo insha allah masiibadaasina waa masiibo reer Hirshabeelle dhammaantood ku habsatay waxaan leenahay marka inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun Khaled Maxamed Ismaaciil Kacse Telefishinka Somali News Beledweyne